السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دعوة يا شقي مهما بنجمع ونحسن سيدوك لكل انتو ناسن كون سيدو هذا برنامج كان ورقيس ربو وعنسن عوانا دا سمينا يقود بدي سبورس كودن بي فضلا دعوة دا ديا تساعي بنو عصب جنال كان سبسكرابي نوسار ساحي بدا جوك تدنا وحير مقال كان وشار قرية وحمر كواتكو بالله ونشيكو ينقودا انجريس كجرام كوحود ايفرتونا دبعا دمسترين سديد دا كوحود اصب بحين كواتر فينالا اف اي كابك كدي ماركي لبا قولي بركاق بينا ديق لغو مقع بريم همود عيارتان حقو امي عيارانك لغو مقع سلام روندون walla wajja shabakh gaar waxay kaga dhigantay kooxda national league ciyaarta ama dabcan horyaal aan ciyaarin heerarka hoose ingiriiska ciyaartay Bryan Wood inuu soo ilaado socdaalkooda dheeraa ku aadanay inay si wadan la yaabkay koobkan ka sameeyaan hadaba guushay gaar Everton waxay kaga dhigantay haatan 8 kooxood FA Cups ku soo hareen si rasmi ah lagu qoray tuuray waxaan dabcan soo qaadan karnaa naadiga Crystal Palace oo lagu aadi Everton halka Middlesbrough iyo Chelsea qortir isku galiyay Southampton Manchester City isku aadi inaa ka Liverpool waxay ku aadeen kooxaha Nottingham Forest iyo Huddersfield Town midkii soo baxo oo isniinta ugu soo fool kala bixi doona sidoo kale tan waxa diiwaan gashan doona Alla Idmo 19-20 bisha Maarso ayaa la ciyaar doona wareeg 8-18 loo yaqaan FA Cup ka sheekooyinka daraajada Ingiriiska waxa ku xadhan kooxda Blues oo dabcan culays badan saaray gaar ahaan milkiilada Roman kadib markii suuq uu soo dhigay wadanka English Premier League waxa ka dalbaday muddo toddobaad ama sida ugu dhaqsiyan badan kooxda Chelsea milkiilada in lagu wareejiyo ninka lagu magacaabo Roman haatan waxa la sheegay bilyaneerka ganacsada Ameerikaanka lagu magacaabo Boehly inuu yakan ugu cadcad ee iibsan kara kooxda Blues sida haatan jiraa Ingiriiska xadhan sidoo kale tan Coventry waxa ka muuqdo kooxda Everton guusha ee gaarta baldiga ee sameeyaan iyo sidoo kale ugu dambeyntii leh Roman Abramovich oo dabcan dhay taageerasha Chelsea iyo kooxda Bay Ansel Waide ma salaamay sidoo kale tan kooxda waa iib in kala jiraa waxa ka muuqdo Mauricio Pochettino oo asigana wali dabcan dhamac kaga jira sidoo Manchester United ku qaban la markuu xil ciyaaradkan soo ilaado shaqada Paris Saint-Germain ma sii joogi doono bal markaana soo qaadana qodobada koobka ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay gossipka xanta ciwaanka ugu horeeyay waxa qaadana Lautaro Martinez oo Premier League ku soo jeeday wali waxa leh kooxda Man City ee ka xigta malahan sababtoo ah falaatan jirka Argentinaska Inter Milan suuq ee soo dhigay waxay ku doonayaan 90 milyan oo euro badalkiisa waxay soo qalan doonay kale ugu magaca Marco Thuram waa u ciyaaray kooxda Borussia Mönchengladbach asagana 40 jir ah sida haatan dasan ee daabaceeso in aka Roman Abramovich oo kooxda Chelsea suuq soo dhigay waxa dabcan laga soo xigtay wakiiladiisa in ay soo gaaran dalabyo kala duwan xilli kooxdan uu ku doonayo 3 bilyan oo pound sida haatan shabakad Independent ee daabaceeso saaxiibada qiimaha badan kooxda Barcelona haatan waxay wada xajood ku jirtaa kooxda Wolves waxayna ka qaadanaysaa ciyaaranka lagu magacaabo Robin Neves oo qadka dhex ka ciyaaro xagaaga nagu soo fool waa 40 jir inkastoo Manchester United iyo Arsenal baad goob ugu jiraan haddana waxa la ciyaarankan Barcelona cid ka xigta malahan sida Daily Mail ee daabaceeso dhinaca kale Aston Villa waxay doonaysaa si bilaash ah ku soo qaadata Franky Yani Kisai oo qadka dhex ka ciyaara AC Milan 40 jir ah iyo Luis Suarez 30 jir oo ciyaara Atletico Madrid xagaaga nagu soo fool sida Express ee daabaceeso balse waxaa leeyahay Barcelona ku guuleysatay sababta loolanka lagu jira Franky Yani Kisai iyo sidoo kale waxay raacsan sababta Andres Christensen iyo Cesar Azpilicueta jilis uu ciyaaray saddexda ciyaarta waxay ku qaadanayaan si bilaash ah sida ESPN ee daabaceeso balse shabakada 90 minute waxay daabaceysaa Chelsea isku day ugu dambeeyay sameeyay ku aadan sida ku xishan lahayn Andres Christensen waxayna hor dhigay mushaar aad u sarreeya iyo dalab 5 sano ah ciyaarankan ayaa jawaab laga sugayaa saaxiibada qiimaha badan sheekooyin kale ka koobana soo qaadan karno waxaa qaybki Aston Villa ayaa diyaar u ah dhigeeda Paris Saint-Germain inuu ku wareejiyo 20 milyan oo pound ama 20 milyan oo euro si ay kaga soo qaataan Gene Wijnaldum oo 32 jir ah markuu xil ciyaareedkan soo ilaaday sida Birmingham Life ee daabaceeso dhinaca kale tababaraha kooxda United dhawaan loo dhiibay Jesse Marsh ayay kaashan doonaa maamul kooxdan si ay gacanta ugu soo dhigaan ciyaaranka American khadka ee kaga ciyaara kooxda lagu magacaabo Red Bull Salzburg kan waa 20 jir macallin Marsh hore u maamul jiray xilligii uu joogay kooxda Salzburg sida haatan shabakada Star ee daabaceeso dhinaca kale sheekooyin kale ka kooban waxaa qayb ka ah kooxda Liverpool waxaa niyad ka jabiyay wiilkii isha ku ahayn George Bellingham oo 18 jir oo dabcan u ciyaara kooxda Borussia Dortmund Ingiriis ah kadib markii uu doortay sanad kale inuu sii joogo dhankaasi Bundesliga Jarmalka xilli Liverpool ay rabeen xagaagan gacantii ku soo dhigan sida Sport Bild iyo The Mirror ay daabacayaan saaxiibada qiimaha badan AC Milan lagu meesto loolanka lagu jira Stephen Botman 22 jir ah Newcastle iyo sidoo kale dabcan Spurs ciyaarankan way isaga hareen kadib markii heshiiska shaqsi uu la gaaray Milan sida Gazzetta Sportiva ee daabaceeso waxaan kala soo qaadan karnaa wararka qaybkee daawadayaasha qiimaha badan macallin kooxda Barcelona Xavi ayaa la sheegay dhankaasi dabcan inuu gudaha Jarmalka u duulay wuxuu la kulmay Haaland si uu kaga dhacay ciyaaranka inuu doorto kooxda Barcelona sida haatan shabakada The Mirror ee daabaceeso laakiin sheekadan tafaasiisheeda waxaan soo qaadan doonaa jaraa'idda Spain waxyaaba ay ka dhahayn markii aan u tagno dhinaca kale Timo Werner oo asagana dabcan 20 jir wuxuu dabcan su'aal xoogan geliyay mustaqbalka ciyaaraha Chelsea wuxuu la kulmay Thomas Tuchel si loo cadeeyo doorka kooxdu ku lahaan doono xilli ciyaareedkan ugu soo fool kadibna adigu isaga tagi doonaa sida Daily Mail ee daabaceeso dhinaca kale Arsenal waxay ku guuldareysteen qaadashada Moroccanka garbaha dowla daafaca 40 jirka u ciyaara Ajax ee lagu magacaabo Nouzar Mazrui kaasoo dabcan la sheegay inuu san rabin soo aadista Premier League xilli dabcan uu xiiseenay dhankaas Spain oo aad baad goob ugu jirtay Italianiga AC Milan rabaan ama waxa laga yaabaa Ajax inuu joogo si shabakada Telegraph ee daabacday dasanna isoo xigatay
dhinaca kale yuventus xilciyaareedkan markuu soo ilaado waxay kansari doonaa qandaraaska heshiiska uu kula jiro aaron ramsey oo 31 jir ama kula jiro kooxda rangers kadib markii rangers iska diiday ninkan weleska heshiiskiis joogta inay ka dhigaan bandhigiisa liita awgeed sida mirror iyo calcium markaata ay daabacayaan waxaan kaloo soo qaadan karnaa spurs ayaa doonaya gacanta inay kusoo dhigaan daafac ciyaare kooxda RB Leipzig ee lagu magacaabo Jasko Gravendal oo 20 jir xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado sida Daily Mail ee daabaceeso. Dhinaca kale Arsenal lagu maystay gacanta inay kusoo dhigaan Nao Lange oo garbaha ka duula u ciyaara kooxda Club Brugge. Ciyaarahankan uu isaga soo tagay horyaalka Belgium xilli ciyaareedkan markuu soo idlaado waa 22 jir sida haatan shabakada The Standard ee daabacday Tim Togna ay soo xiganeyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Arsenal rajo fiican oo Solskjaer qaabkii ku qaadan ninka lagu magacaabo Ole Watkins oo 26 jir Ingiriis oo Aston Villa u ciyaara sababtoo macalinka lagu magacaabo Steven Gerrard wuxuu dhaakan ima anfaco ma ahan weeraryahankan u baahanahay saa darteed Gunnerska mal cidla ka qaadan karaa Ole Watkins sida Football Insider ee daabaceeso. Bal markaana tagna saaxiibada qiimaha badan ninkaas iyo gudaha Spain maxaa sheekooyin ka jira jaraa'idada Isbaanishka dabcan laba siyaabooda inta badan lagu mashquulsan yahay mid waxay tahay kooxda Real Betis oo soo baxay finaalaha Copa del Rey midda labaadna waxay tahay Xavi oo la kulmay Haaland iyo waxyaabo ay ka wada hadleen. Aan ku bilaabno marka jaraa'idada ka soo baxaan ninkaas iyo dabcan Catalanka ama Barcelona maxay ka leeyihiin Xavi oo diyaarad qaasa qaatay dhankaasi magaalada Munich tagay wuxuu kula kulmay Haaland oo daawadaashka madan dhaawac ah ciyaarankan wuxuu joogaa gobolka Bavarianka si uu dhaawac kaga soo kabto. Sida haatan Mundo Deportivo ogaatay Haaland wuxuu soo dhaweeyay qorshaha Xavi uu bandhigay. Xavi wuxuu u ballan qaaday 19 jirka Norwegian-ka mustaqbalka Barcelona inuu mid qurux badan noqon doono project-kan asagii kaliya uu ka dhimanyahay. Sidoo kale saaxiibada qiimaha badan shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay Haaland wuxuu xiisaynaa ku soo biiritaanka Barcelona laakiin culayska jira waxay tahay ciyaarankan wuxuu sugaa xilli ciyaareedkan inta ka dhiman kooxda Barcelona maxaa u qabsama doona. Sidoo kale shabakada Mundo Deportivo waxay ka hadleen qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan arrin kale ku aadan isla sheekooyinka Barcelona waxay tahay wiilka lagu magacaabo Ansu Fati bishii hore ee bishan wuxuu ku sugan dhankaasi magaalada Madrid uu iska degay halkaas oo tababar lagu sameynayay iyo jimicsi gaar ah xaaladdiisa caafimaad si loo hubiyo ninkan qalliin uu dhibaato dhanka muruqa qaba laakiin daawadaashka badan waxaa loo sameeyaa jimicsi iyo soo kala ogaansho kale xaaladdiisa caafimaad waxaa la rajeynayaa dabyaaqada bisha abriil ama bartamaha bisha abriil inuu kusoo laaban doono gudaha garoomada. Kiiskiisana waxaa gacanta ku haya ninka fisiotarabiyada qaabilsan oo xitaa CR7 la shaqeyn jiray oo dhanka jirdhiska diyaarinta Ronaldo qaabilsanaa markuu Madrid jooga mas-uulka lagu magacaayo Joaquim Juan ee dabcan Barcelona lacag fara badan kusiisa sida wiilkan loo daryeeli lahay dhibaatada dhaawaceystana gadaal iska marsiin lahaa garoomadan dib ugu soo laaban lahay. Dhinaca kale shabakada Sporti markii aan fiirnay ayagana waxay leeyihiin Barcelona oo qaadeen duulaanka ugu cuslaa oo ay ku soo heleen Haaland marba hadii macna Xavi uu baxay waxay leeyihiin wax kaloo dhiman ma lahan. Xavi waxaa la ciyaarankan wadahadalkii dhexmara guul uu kusoo idlaaday. Dhinaca kale shabakada Sporti waxay ogaatay warbixin kale oo ku aadan madaxweyne Juan Laporta oo dabcan diyaariyey lacag fara badan Haaland waxaa loo bandhigay 5 sano contract ee qalinka inuu ku duugo. Sidoo kale tan Barcelona waxay diyaar u tahay lacagaha Borussia Dortmund ee doonayaan ee dhinaca kale markii la fiiriyo lacagaha wakiilka Simon Yolo uu doonayo inay baxshaan. Sidoo kale tan dabcan Haaland waxaa la siin doonaa 5 sano contract oo ku kacaysa 190 milyan oo euro sida Sport ogaatay bal Simon Yolo arrinkan ka soo horjeedo wuxuu leeyahay 3 sano contract aan saxiixayna 2 sano kale wuxuu leeyahay option hanoga dhiga kooxda inaan sii joogeyno iyo inaan ka tagayna sababta Simon Yolo wuxuu ka shaqaysanayaa project-ka Barcelona inuu si fiican u shaqeyn karo in kaleeto. Sidoo kale Sport waxay leeyahay socdaalka Xavi uu ku tagay dhankaasi Munich oo kulan kula qaatay Haaland waxaa dabcan qayb ka ah technical secretary ama xogayaa farsamada kooxda Barcelona Jordi Gruff asagana socdaalkan qayb uu ka ah. Marka Barcelona waxa la tabaadkan waxay qaadan duulaanka ugu cuslaa way ku xaqiijinayaan xagaaga nagu soo foole Haaland gacantina ku dhigan. Saaxiibada qiimaha badan aan fiirina markaan sidoo kale isla Sport qodob waxay soo qaateen Ronald Koeman macalinkii Barcelona laga raacday dabyaaqadii October wuxuu weerar ku qaaday maamulka haatan haba ugu horeeyay Laporta wuxuu dhahay waxaan la yaabanayaa Barcelona lacag la'aan ah heesay sidee ku dhacday Janaayo inay 15 milyan oo euro ka soo bixiyaan wuxuu leeyahay dabcan Ferran Torres halka dabcan Messi la kooxda isaga tag lacag lagu mahay. Marka wuxuu dhahay qorshahaas wuxuu ahay qorsha Barcelona lagu burburinay anigana kooxda liga raacdeenay sidoo kale la Messi lagu xumeynay iyo ka dhawaajiyay Koeman sababtu wuxuu leeyahay lacagtaas dii lahayba maxaa loo diray Messi oo kooxda lagu celin waayay. Hadii aan fiirno shabakada caanka lagu magacaabo Marca waxay coverka siiyeen ka hadleen kooxda Real Betis oo u soo baxday final Copa del Rey kadib markii xaalad barbardhac ay la galeen kooxda lagu magacaabo Rayo Vallecano oo weliba xilliga dhimashada Betis ka badbaadeen guuldarro hadii ay ku dhicilaan extra time lagu daray maadaama lugta hore 2 gool hal ay ku soo badiyeen. Real Betis haatan dabcan waxa badbaadiyay oo guuldarrada ka badbaadiyay ciyaaranka lagu magacaabo Borja Iglesias xilliga dhimashada 2 daqiiqo ka dhiman final u soo baxeen. 23 bisha Abriil waxa finalka magaalada Sevilla kula ciyaar doona kooxda Valencia
sidoo kale tan macallin Pellegrini wuxuu doonayaa kooxdan koob inuu qaado batis ahaan marka la fiiriyo kooxdan waxa ugu dambeeyay koobka inay qaadaan sanadii 2015 soo kalna taariikh aan laba jeer ku guuleysteen waxayna u baxayaan Valencia oo sanadkii 2019 koobkan qaaday tirada gool 8 jeer ku guuleysteen Valencia saadartay marka cid filaysa mana Real Betis iyo Valencia ayaa final koobka dal reexil ciyaareedkan isugu iman doona laakiin dadaalkooda ku gaareen waxayna kooxda Real Betis ku faraxsan koobka in lagu ciyaaro doona Sevilla oo magaalada ee ka soo dhacan taageerasha Betis iyo Valencia tir isku mid ah gudaha garoonka loo ogalaan doona markii lagu ciyaaro garoonka lagu magacaabo kartuuja oo ay kooxda Sevilla ku ciyaarto sidoo kale shabakada Marca waxay qodob ka soo qaateen Toni Kroos dhaawac dhanka muruqa soo gaaray shaki weyn ku jira xitaa inuu ciyaari karo tabaadkan uu soo foole kulanka Real Madrid ee wajahayaan Paris Saint-Germain iska bedelay ciyaarta sabdiga ee wajahay doona kooxda Real Sociedad saadirtay marka macna Ancelotti dhibaato ku taamaqnaanshaha Kroos oo dabcan muhiim u ah kooxdan qaabkii kubadu ciyaarto waxay kala shabakada Marca qodob ka soo qaateen saaxiibada qiimaha badan madaxweynaha La Liga Spain Javier Tebas oo weerar ku qaaday kooxaha dabcan tartanka European Super League asaasen oo wili aanan ka bixin sida Real Madrid Barcelona Juventus waxay la midiyeen ka dhawaajiyay Vladimir Putin karaashi hoggaamiyo oo duulaan ku qaaday wareen oo doonaya ugu inuu burburisho markuu xulay ayagana awood adeegsadeen waxay doonayaan kubada cagta inay burburiyaan waa in la iska qabtay ka dhawaajiyay Javier Tebas bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha talyaaniga maxaashay kooyin ka jiro waxaan ku bilaabnaa shabakada caanka ee lagasaa del sportivo waxay leeyihiin Juventus haatan way soo noolaadeen damac xoogan horyaalka kaga jira laba siyaabood oo caawin kara bandhigooda fiican goolasha falaha bujdalnay iyo soo kale kalandarka marka la fiirsho kulamada Juve oo arsan jadwal ahaan markii la fiirin aad u saaleen arimahaas awgeed waxa la Juventus marka horyaalka tartan culus ee gelin kara todoba dhibcood waa looga hayaa in caakalna waxay leeyihiin Inter Milan waxay diyaar u yihiin inay soo noolaadaan caawa waxay ciyaar doonaan kulan ka tirsan Italian Serie A hadii ay guuleystaan culays xoogan ka digi doona kooxda Simone Inzaghi oo dabcan shanta kulan ugu dambeeyay wax gool aanan gaarin waxayna u badan tahay caawina guuleysan kara maadaama ay la ciyaaraan Salernitana kooxda ugu horeysa talyaaniga soo booqanaysa San Siro kulan bilaaban doona 14:45 habeenimo ee xilliga geeska Afrika sidoo kale Gazzetta dello Sport waxay ka hadlayeen Salah Ibrahimovic oo isku diyaarinaya soo laabashay kooxda AC Milan Big Salah wuxuu doonayaa qayb inuu ka noqoto tababarada ugu soo foola AC Milan xilli ay loolan xoogan ugu jira horyaalka ciyaaranka dhaawac dhanka muruqa dhibaato ku hay dhawaanan iqoobka laakiin hadda uu ka soo kabtay tababar fudud uu bilaabay saddexda jaraa'idka waxay leeyeen soo laabashay Salah waxay kaga dhigantay kooxda AC Milan wax weyn waxay kala qodob ka soo qaateen Gazzetta dello Sport arinka Milan oo ku aadan daafacooda Kalulu inay haatan kula jiraan wada xaajo sidii contract isla laga saylay maadaama daafac aan tababarka si joogto u ciyaaro bandhigiisan uu sare u qaaday in ay kala hadii aan filino Corriere dello Sportivo ayagana waxay qodob ka soo qaateen Agnelli oo u jawaabay duca marka la fiirsho dhigiisa daawadayaash qiimaha badan ninka lagu magacaabo Javier Tebas oo hoggaamiyay gudoonka La Liga Spain iyo Alexander Gafrin oo Juve hoggaamiyay labadaba waxay weerar ku qaadeen kooxaha dabcan ku harsan aasaaska European Super League oo ay dhan waxay damacsan burburinta horyaalada Europe laga ciyaaro hal iska qabta laakiin wuxuu leeyahay Agnelli Juventus iyo sidoo kale kooxaha la midka fikir aan Barcelona iyo Real Madrid wuxuu leeyahay mowqifkeena maana ka tanaasulin wadacadan ku taaganahay cid aan burburinayn malaha ka dhawaajin waxay kala jaraa'idkan qodob ka soo qaateen isku wadaa taa loolankiisa xiisayaalna kadib markii Juventus ay u muuqdan haatan koox soo laabteen sidoo kale tan Dybala wuxuu ka dhawaajin Juventus inay tan naadi u diyaarsan loolanka horyaalka dhinaca kale tan Vlahovic oo Juventus riixay waxaa laga yaabaa le kooxdan in loolanka horyaalka safka hore isoo galay maadaama todoba dhibcood looga hayo laakiin bandhigood aad u sarreeyo Corriere dello Sport helen Inter waa waxaa laga rabaa inay ka baxaan jahwareerka ku jiraan waxaana waajib ku ah Salernitana inay ku guuleystaan kadibna isku diyaariyaan todobaadkan ugu soo foola bartamiisa kulanka Liverpool ee wajahayaan oo ay Anfield booqan doonaan saaxiibada qiimaha badan hadii aan firna shabakada caanka Tutti Sportivo waxay leeyihiin ayagan Juventus bandhigo ay ku jiraan awgeed waxay diyaar u yihiin xilli ciyaareedkan horyaalkii Coppa Italia qaybaha ugu dambeeya duulaha inay ku qaadaan sidoo kale waxay leeyihiin dabcan jawaabta Germans League waxay haystaan Janis kasta ugu soo bixi karaan quarter finalaha maadaama kulankii hor barbar dhac ay la galeen kooxda Valerian saa darta waxay leeyihiin magaalada Torino waxay u agtay magaalo qurux badan halka markii la fiiriyo Andre Belotti kooxda Torino asagana hoggaaminaya u dagaalamayaan sidii ciyaaraha Yurub ku iman lahayn dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen macallinka Milan Stefano Pioli wuxuu leeyahay horyaalka dabcan wuxuu leeyahay lama saadaalin kara xitaa Atlanta qaybka loolanka wuxuu leeyahay horyaalka dhaxay in ka badan shan kooxood dhinaca kale wuxuu bogaadi Stefano Pioli dhigiisa Luciano Spalletti xad isku aaday maadaama uu sheegay kooxda Napoli inuu ka dhiganaaday awood badan waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen daawadayaash qiimaha badan arinta Ukraine oo ilaa xaaladdu ay ka sii dareysaa waliba waxay qodob ka soo qaateen ku aadan dabcan macallinkii hoggaaminaya kooxda FC Sheriff oo qoriga qaatay dhankaasi gudaha Ukraine ku laabtay soo u difaacdo dhulkiisa Tutti Sportivo Gesta Europe ka hadla macallinka lagu magacaabo Yuri Fanido wuxuu ku laabtay dhankaasi dabcan gudaha Ukraine kooxda Sheriff Tiraspol hoggaaminaya oo Germans League Real Madrid ka badiyaan oo xitaa kooxa kale duu qalqal galsheen Europa League sanadkan ciyaareen hadda macallinka intuu baxay qori qaatay contention jirka lagu magacaabo Yuri wuxuuna difaacayaa ciidiisa oo gudaha Ukraine ku laabtay sida officialka ee la xaqiijiyay marka Tutti Sportivo xilli dagaalka Ukraine uu ka sii daraa mar dhowna waxa arki doonaa ka dhawaajin ciyaartoy fara badan Ukraine oo qoryaha qaalan doona marba hadii macallinkii Ukraine ka ahay oo dhankaasi dabcan ka qaraabanaya Moldova shaqada intuu joojiyay qoriga qaatay
dagaalka u galeen. Ugu dambeyntii saaxiibada qiima badan aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa laga ciyaaray qaarad yurub, La Liga Spain hal kulan jelasa fiili waxay safar uyihiin kooxda Deportivo Alaves kulan bilaaban doona 11 habeenimo ee xilliga geeska Afrika, haddii caawa safiili guuleystaan horyaalka 3 dhibcood kaliya looga hin doonaa. Serie A Talyaaniga Inter Milan caawa waxaa waajib ku inay guuleystaan, waxayna la ciyaarayaan kooxda Salernitana kulan bilaaban doona 14:45 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. Weliba Inter guusha haddii ay gaaraan caawa waxay kaga dhigantay inay kusoo laaban karaan hoggaanka horyaalka maadaama daawadayaasha kama badan ay leeyihiin 15 dhibcood, halka Napoli ay AC Milan ka sareeyaan 17 dhibcood. Haddii ay guuleystaan marka hoggaanka si kumeel gaar ay ku qaban karaan 1 dhibic ay ku qaban karaan. Bundesliga Jarmalka, haddii aan fiirin hal kulan jiro, wuxuu dhex mari doonaa Armenia Bielefeld iyo Augsburg. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 17:00 habeenimo ee xilliga geeska Afrika, halka dabcan French League One kooxda Olympic Lyon ay safar u tahay naadiga lagu magacaabo Lorient. Ciyaartan waxay bilaaban doontaa 11:00 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. Guud ahaan barnaamijkeena wargeys surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ku dambe intaasan kusoo ilaynana. Fadlan daawada haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.